guddiga doorashooyinka heer federaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee soomaaliya gaar ahaana doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaasi oo kuraasooda ay kala taalo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cinro oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa dhammaan maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay si degdeg ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka maadaama ay soo dhammaadeen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uu sidoo kalena ka codsaday inay soo gudbiyaan kuraasta ay doorashadooda horumarinayaan waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee soomaaliya ee laga doonayo ama ay yaalaan kuraasta doorashadu in iyaguna sidii loo madlamay ama loo ballamay ay doorashada waqtigeedii ku bilaabaan annagoo rajaynayna iyaguna in liisaskooda tartamayaasha iyo kuraasta la doonayo in doorashadooda dhacdo ay dhaqso noogu soo gudbiyaan waxaan kaloo noo farxad ah oo aan rabaa inaan munaasibaddan uga faa'iidaysto waxa inoo soo dhammaystirmay kuraastii aqalka sare ee 54 xubnood ahayd annagoo ku faani kara maanta in labadii aqal ee golaha shacabka mid ka midihii uu inoo dhammaystirmay ayna tahay guul aan gaadhnay dhinaca kale guddiga doorashooyinka soomaalilan ayaa soo gudbiyey qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo toddobaadkan gudihiisa lagu wado inay ka bilaabato magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya kow saddex kursi oo erga wadaaga oo kale ah hob 214 hob 218 hob 226 saddexdaa kursi oo isku beel ah erga wadaag ah doorashadoodii waa la qabanayaa wiigan ee loo soo diyaar garoobo sidoo kale kuraasta kale ah hob 233 hob 208 hob 211 oo isku erga wadaaga iskuna sidkan ha u soo diyaar garoobaan beelaha kuraastaas iska leh sidoo kale labada kursi ee kale ah hob 202 hob 252 iyaguna ha u soo diyaar garoobaan kuraastaas oo la qabanayo doorashadooda isbuucan gudihiisa sidoo kale halka kursi ee isaguna ah 227 dhammaan kuraastaas waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa oo murashixiina inay albaabada guddiga doorashooyinka soomaalilan u furan yahay raaga xasan cumar warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya